kulan loogu duceynaya Allah u naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho Injineer Riiso ayaa lagu qabtay Mawlaca Macali Nuur ee magaalada Muqdisho. Injineer Riiso ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay 24kii Julaay sanadkii 2019 xafiiskii uu ku shaqeynayay xilli uu shirku la jiray gudoomiyasha gobolka Banaadir iyo agaasi muwaahidyo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. 2 August ee isla sanadkaas ayuu ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Qatar. Kulanka ducada ayaa waxa ka qayb galay xilibaano, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dadyow kale. Xilibaanada iyo wasiiradii ka qayb galay kulanka ducada ayaa ugu horeen ka sheekeeyay taariikhda Allah u naxariisay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho Injineer Riiso. Waxaan codkeena ku biirinaynaa ducada loo ducaynayo shuhadada ugu horeeya gudoomiyaha gobolka ahna duqi Muqdisho iyo saaxiibadiis. Waxaan sidoo kale u ducaynaynaa shuhadadii ka horeysay iyo kuwii ka dambeeyay isla dariiqan ku baxay oo dhammaantood aan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u aqbalo shahaadadooda. Inta dhaawaca ah ee waxyeeladu ay kasoo gaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo caafiyo oo ha inoo bogsiiyo ehelada iyo qaraabada maaragta dadka shuhadada ay ka tageenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir ha ku arzuqo innagana Ilaahay ha inaga dhigo kuwa dariiqi wanaagsanaa ee dadkaas qiimaha badanaa u baxeen ku taagnaada oo ka shaqeeya oo xaqiijiya ahdaafta ay u taagnaayeen. Waxaan runtii si gaar ah Injineer Riiso Ilaahay ha u naxariistee uu ii ahaa saaxiib 10 sano aan wada shaqaynaynay, wax badan oo dad badan aanay ka ogeyna runtii aan ka ogaa. Sida halkan laga sheegay, wuxuu ahaa geesi qaran oo leh runtii aragti qaran oo aad iyo aad u ballaaran. Waxaan aaminsanahay dilkiisa iyo dhagartiisu inaysan ahayn wax iska dhacay ee inay ku timid faham cadowga beegsaday ay fahamsanaayeen qiimaha uu lahaa. Dad badan baa laga yaabaa inay maqleen isaga oo gudoomiyaha gobolka ah 10 sanadood aan ka hadlayo wasaaradda warfaafinta aan ka wada shaqaynaynay, duruufo iyo maraaxil kala duwan uu ka shaqeeyey, muxuu ahaa kusoo shaqeeyey, wuxuu si gaar ah uga shaqayn jiray barnaamijyada iyo istaraatiijiyaadka la xiriira sidii loola dagaalami lahaa khawaarijta iyo fikirkooda. Gaar ahaan Injineer Riiso wuxuu ahaa astaan qaranka Soomaaliyeed, nin muddo dheer aan saaxiib ahayn u ahaa, dalkaani juhdi badan soo geliyay, ruux iyo maali maskax iskugu geeyay. Runtii leh waxaa ka garan kartaa sida uu dalkaani ugu weynaa. Caruurtiisa wuxuu usoo abaabiyey inay sidii uu qaranka ugu khidmeyn lahaa si lamid a inay u khidmeeyaan. Maanta waxaa horteena fadhiyo wiilkiisoo diblomaasiyiinta dalka ka mid ah. Taasi waxay ku tusaysaa inuu dalkaani ku hayay jacayl gaar ah asiga oo qoyaane dalka ka mid ah, haddana waddanka dibadiisa meel labaad a inta kasoo tago halkaan uu imaaday inuu dalkaani contributionkiisa inuu contribution ku kordhiyo oo intii karaarkiisa ah ummaddan u adeego. Runtii maalinta uu naga tegay maalin madow ahayd oo lagu xusaayo shuhadadii gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee xamar ee cadowga khawaarijta ah ay xasuuqeen dhowr sano ka hor 2019 bishii Juulaay 24-keedii. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii dhaawaca ka soo gaarayna Ilaahay ha u bogsiiyo oo halkan qaybo ka mid ah ay fadhiyaan. Wax ka muhiimsan ma jiraan in qofka isagoo waajib qaran gudanaya ay wax ku soo gaaraan. Dadkaasi iyagoo waajibkii qaranka gudanaya, bulshaweyntan ku nool magaalada Muqdisho danahooda ka shaqaynaya ayaa cadowgu naafeeyey sida caadadiisu ay ahayd. Cadowga naga soo horjeedaa wuu noo eg yahay midabkeenna iyo magaceen uu leeyahay. Maxamed Cabdiraxmaan Cumar oo ah wiil u dhalay Injineer Riiso ayaa ka hadlay kulankan loogu duceynayay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Qaabka ugu habboon aan cadaalad u fidin karna
الله نحرس إنجنيري ريسو ويا كمدها مسؤولين تي وقفر فرعونات إسوا مرتا دولة الصومالية إسوا خلال كل دمن كسوق بتي دولته سكل دم بيدلك آدن علي حمد شبل تي في مقدشو